Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawow Faisal, soo dhawow. Ani salaam ayaa soo dhawaada. Wax yar baan rabaa inaan ka dhaho maanta, bal Soomaalidu waxa kala gudboon arinta beledweyne ka taagan baan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Marka soo dhawaada, hadba ani salaam ayaa shii sheer gareeya barnaamijka, please inkoo mahadsan ii sheer gareeya. Waxaan rabaa inaa arinta beledweyne ka jirta wax yar rabaa inaan ka dhaho Ilaahay yiraahdo. Marka ii sheer gareeya barnaamijka. Maxay tahay waxay inaga inala gudboon haddaynu nahay Soomaalida? Maxay inala gudboon qurba joogta? Ma waxay inala gudboon inaynu maaragtay ku qaybsanaano keliya, inaynu iscambaarayno, inaynu isdhaliilo, inaynu iscayno, mise waxay inala gudboon markii tan oo kale timaado inaynu gacmaha isqabsano oo aynu hal meela ka soo wada jeensano oo hal guri noqono oo hal famil noqono si aynu maaragtay isu caawino? Aad iyo aad baan waxaa horta Ilaahay nimcadu keenay waxaan leeyahay, maasha allah tabaarakallah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nimcadaas inuu noo saa'idiyo, laakiin mid aan dhib keenin uu Ilaahay nooga dhigo. Aad baan uga tacsiyeynayaa dadkii iyagoo wanaag wada ama raba inay maaragtay u istaagaan ummadda walaalahooda wixii ay la gaari karaan ama sidai mid biyo godoomiyan uga saari karaan dhibku ku dhacay. Waxaan leeyahay kullu nafs daaqatul mowt, nin walba maalin buu leeyahay, maalintiisana wuu dhimanayaa. Waxaana laga yaabaaba masiibadu waxay u dhacaysay dadkaas in qabrigoodii iyo maaragtay iyo loo waday oo ay u socdeen meeshaas oo ay ahayd inay halkaa ku baxaan oo ay ahayd inay iyaguna dhibkaas ka mid noqdaan dadka ku dhintay. Marka walaalayaal soo dhawaada kulligiin waa in salaamaya, 114 in ku salaamaya qofta in la hadlayso walaashii nadiif qaran. Waxaan rabaa wax badan uma soo gelin, waxaan rabaa inaan bal wax yar isku guubaabino oo aynu bal isla fiirino arinta ka taagan beledweyne. Marka Soomaali ahaan, bulsho ahaan, maxay ahayto shacab ahaan, maxaa inagala gudboon, sidee wax uga qaban karaa? Weliba dadkeena qurbaha jooga, markii nin imaanayo ama markii qabiil loo sacabtumayo ama markii qolo la kicinayo ama markii qolo la laynayo, waynu gurmanaa, waynu isu habar wacanaa. Maxay ahayto waa ka qayb qaadanaa, sidee uga qayb qaadan karaa? Marka walaalaheena dhibka ku dhacay waa aragtaa, meel badbaaday maleh, meel badbaaday beledweyne maleh, meel walba biyo way saameeyeen. Intaasoo kun magaaladii ay ku nooleyd kulli banaankay maanta wada fadhiyaan. Marka waxaan ka codsanayaa barnaamijka inaad sheer garaysaan. Barnaamijku barnaamij waxa weeye ummaddeenna ka hadlaya, barnaamij walaalaheen Soomaali war haddayna isbadbaadin ciidina ma badbaadisa. Ha u malaynina marka qabiil, ha u malaynina qolo in lagu taageeray. Waxaan ku taageeraynaa oon rabnaa bal inaynu wax isaga weydiino oo aynu gacmaha isku qabsano oo maaragta dhaqaale u guro. Maanta waxay taagan tahay yaa maali jiray taagan tahay. Maanta ma taagna maalin oo qabiil aynu isku kala qoqobno. Maanta ma taagna maalin aynu fiirino reer hebel iyo reer hebel. Maanta waxay taagan tahay qofkii muslima ama qofkii diig leh ama qofkii maaragta damiir ku jiro ama qofkii maaragtay islaamnimaba ku jirto inuu maanta dhexda xirtay taagan tahay. Inaynu maanta muujino awoodda aynu leenahay, in qabiilada ku muujino, kala qoqobka ku muujino, isku dirka ku muujino, inaynu hal meela u wada jeedino oo hal meela maaragtay la wada aadno oo bal reer dadkan qurba joogta meeshay rabaan ha joogaane ay maanta bal midaysmaan oo hal akoonto aynu yeelano oo hal meela la furo dal meel kasta qurbaha meesha rabto ka joog, Yurub joog, Ingiriiska joog, Maraykan joog, hal meela intaynu furano asa qurba ahaan aynu bal tamkan aynu muuqano wax badan baynu bedeli karaaya aynu u kacno baan anigu soo jeedin lahaa oo aynu dhexda isqabsano. Barnaamijkana inaad sheer garaysaan waan jeclaan lahaa. Barnaamijku waxa weeye wariyaa maali jiray waaye, waa aragtaan beledweyne meel badbaaday maleh, meel badbaaday malaha. Marka maantoo kale baa dadka la ogaadaa waxa ay yihiin. Haddaynu marka nahay dad islaanimo ku jirto ama aynu nahay dad maaragta caadifad iyo qabiilaha ku kala jiray, laakiin markay dhibtu ku dhacdo Soomaalinimo iyo islaanimo iyo walaalnimo isugu gurmada haddaynu nahay, maanta laynooga baahan yahay. Laakiin haddii aynu nahay dad dhintay oo sidaas maaragta loo kala qoqoban oo sidaas balaayada iyo masiibada iyo shaydaanku ugu dhex jiro oo uu ku dhex weynaado haddaynu nahayna, maanta aynu kala baxaynaa. Marka anigu waxaan soo jeedinayaanoo ah nadiifa qaran, waxaan soo jeedinayaa usoo galay walaalayaalow inaynu istaagno dadkeennaan qurbaha jooga meeshaa rabto joog. $5 ha la bakhaylin, $10 ha la bakhaylin. Waxaana jeedin lahaa dad intay u istaagaan wax garad ah, maxay ahaytoy dowladdu ay u istaagto dadka qurbaha jooga lacagta meel ay ku ururiyaan
waa in loo sameeyo. Dowladda waxaan ka codsanayaa lacag inta la iska ururiyo laguma diri karo meel aan la ogeyn iyo meel ay aadayso. Waa in waxa meesha ay marayaan dadkii loogu talagalay waa inay gaartaan rabnaa. Waxaan codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa haddaan nahay qurba joogta, waxaan codsanaynaa inay furto accounti ee iyadu maamulayso oo maaragta bangiga dhexe uu maamulayo oo maaragtay dhinacaas ee meesha laga xukumo maaliyadda ku dhacaysa oo akoonti lambar baahsan leh oo ay TV-ga imaato oo dadka dibadaha jooga meeshay wax ku soo diri lahaayeen iyo siday dadkaas dhibku ku dhacay ee walaalahooda u garab istaagi lahaayeen iyo meeshay soo marin lahaayeenba inay maaragta caddayso waa codsanayaa. Waana rabnaa because waxaan rabnaa inaanu ka qayb qaadano, waxaanu rabnaa inaanu ummadayada ka qayb qaadano, laakiin kuma ururin karo ama kuma diri karo qof kastiba wixii uu helo meeshuu rabo kuma tuuri karo. Taasuna ma noqonayso waxqabad, ma noqonayso. Waxaa waxqabad noqonaya in maaragtay akoonti la yaqaan oo lacagtaas meeshaas ay ku ururayso, hadhowna meesha inta laga bixiyo la sheegayo meeshay ka imaatay iyo dadkii soo diray iyo meelihii laga soo ururiyey iyo waxa lagu qabtay meel raatraacle baan u baahanna because dhib baa dhacay. ilaahay mahadiis waaye, raxmadda ilaahay baa imaatay. Maxay haytay raxmadda ilaahay wixii ay keentay faa'iidii khasaaraba waa inaa ku talagasho, sababtoo ilaahay markuu adduunkan abuurayo buu ugu talagalay faa'iidii khasaaro, maalinba inuu meel joogo, maalinba in qolo faraxdo qolona oydo, adduunkaaba ku samaysan waa wax ilaahay uu inoo sameeyo waaye. Laakiin waxaan codsanayaa walaalayaalow, bal ilaah baa inuu ku dhaarshay 98 ku wareegnina barnaamijka horta sheer garaya aniga lacag uma siinaysiin sheergareeya barnaamijka, waa walaalihiin waxa dhibku ku dhacay. Waa inaynu istaagno, dowladduna waa inay istaagto oo guddigan ay magacowda ay soo sheegaan maxay qurba joogto, xaggee bay wax ugu soo diri kartaa, sidee uga qayb qaadan kartaa. Waan garanay guddiyaa la magacaabay, waa la diray, laakiin dad baa jira dibadaha jooga, qofna ma laha maanta, qabiil ma laha, beledweyne maanta waa ummad Soomaaliyeed waay, gobolkaa rabto kasoo jeed, meeshaa rabto u dhalo, qoladaa rabto landheer ama langaaba kasoo jeed, aday kuu taalla, waa mid adiga ku qusaysa waay. Maanta marka waxaan u baahanahay haddaan nahay qurba joogta $5, $2 lacag waay. Kuwa tu maxay tahay homeless-ka oo banaanka taagan $1 iska dhaafe santi haddaa siiso tankiyo buu kuleeyahay because santis lagu daray dollar buu noqonayaa, meel buu gaaraa, koob biyo buu ku gadanayaa, koob muxuu ahaa kafeeyo ku gadanayaa, wax ururtay bay noqonaysaa. Marka waxaan codsanaynaa oo aan aad u codsanayaa dowladdu inay caddayso meelaha dadka qurba joogta ahi ay wax ku soo diri karaan because ma rabno hadda ka horbaa intaan lacag ururinay lacagtii meelay aadda aanan garanayn. Ma rabno marka inaan lacag intaa iska ururino aan maaragta iska diro meel hadhow ee aaday iyo wixii muhiimadda aan ka lahayna aanan warkeeda helin. Ma rabno, waxaan rabnaa meel muuqata inaan wax ku diro, waxaan rabnaa meel muuqata inaan wax ku ururino. Marka intaasaan usoo galay, waxaan codsanayaa inaan barnaamijka sheergareysaan, waxaan codsanayaa in la isgaarsiiyo, waxaan codsanayaa maaragtay in meel walba laga kaco, in laga kaco dadka walaalaheena duco iyo gacanba way u baahan yihiin aynu garab istaagno. Beledweyne intay la eg tahay aad ogtihiin, intay dad ku nool aad ogtihiin, maanta meel ka badbaadsan ma leh, bannaankay fadhiyaan. Soo imaajin garee marka qiyaas, marka adigoo kaleeto arintaas kugu dhici lahayd. Intaasaan duubayaa, haddana waxaan kasoo gelayaa insha allah haddana midnimo qaran beej. Marka halkan waan ku duubaya waa beejkaygi, waxaan codsanayaa inaad sheer garaysaan, waxaan codsanayaa followerkayga inay youtubekayga nadiifo qaran aad daba gashaan, aad layga ii saartaan, haddaad saartay subscribe-ka aad layga ii saarto, haddaad hore iila joogtay waa kaasa, haddaadan iila joogina sheerka iyo layga iyo commentigaba aad soo qorto. Barnaamijyaan soo geliya ilaa hadda wax commentiya dad kama qorin, mana dhici karto in barnaamijyadaas oo dhan wada fiican yihiin oo wax kobana laga waayo. Marka taasna waa codsanayaa because waxa aawado qofka markii lagu dhiirigeliyo dhaliisha uu leeyahay loo sheego waa waxway horaa loo soconaya. Laakiin marka waan codsanayaa 5,000 iigu jirta bejkan iyo followerskaygaba inaad bejka youtubeka nadiifo qaran aad fiirisaan, waa cusub yahay, hadda dhow baan furay. Marka waadna waa inii salaamayaa, intaasaan ku duubaya meesha. Marka waxaan leeyahay haloo istaago, dowladdana waxaan ka codsanayaa inay soo dirto barnaamijka ay looga qayb qaadanayo. Aad iyo aad baa inii salaamayaa, sheergareeyana 9,000 naas.